مناسبة وهناك جدعتان سوي لوسو أجاسمه يو جدد يدو دارنيد حفلة تقلي شبين تتفعتي سجالة دي كبحدة جامعة هون انترناشنال يونيفرسيتي أيا حل هروسا كالوكو قبتي ميد كميده هولش كبين ايسان هوتيل كرئيس مجالة دو بورما أرطيد جامعة كأفلح دي أيا ودرتو دو دارنيد بقول يلابا أرطي كواس أو كبحي تدوب كلية دو كميده كلية دا عافيمات كاي جامعة أي بحسو مناسبة أيا واحد كرسو قيب كلمة مدحون كحجيج الصومالي لان مسؤولين كسعودي حكومة دا مرشح مدحون كحجيج كحزب الوطني حلبان كسعودي كلها وكيل دا دوق دقمة بورا مع قويهن سياسيين والدين يوم مضان كله ولقصة مرتقى ذي وجوهرين وح مناسبة فرت قدومية بارش جامعة هون مر وباش عمر محمد وحن هذا الجودة بي قدومية جامعة بروفيسور محمد عبد إسماعيل قال إن جبت الوادي فعدي سجالات معطها waxaan rajaynaynaa aan bilownay kordhinta xiriirada caalamiga ee jaamacadaha iyo hay'adaha internationalka waxaan rajaynaynaa in ay halka maanta ay taagan yihiin ay ka sii badan doonaan maadaama aanu nahay team dhalinyara ee access fiican u leh in ay xiriirada caalamiga ay ka shaqeyn karaan ee ayna suurto gelin karaan in sida ugu dhaqsiya badan la hawsha uga shaqeyn karaan jaamacadu markasta tiir waaweyn oo ay ka duushay ay leedahay waxa kamid ah xagga tayeynta waxbarashada oo sanadkan aan aad u xoojinay oo ka mid yihiin xagga tayada dhigista macallinka oo tababar la siiyay dib u habaynta manhajka sidoo kale agabka waxbarashada sare loo qaaday dhinaca cilmi baarista jaamacaddu waxaanu bilownay oo sare u qaadnay qorista طابعات علم بارسي كلا دوان ولا حيدا حق عفماتك لباتوي كبرشدة يديغان كلا سيدو كلا جامعة دو وحا سيدات كوان كسير هالكن وحا يبحيسا أديك أيو فيديسا تبرعات برغرام سلالة تي تي برغرام أو برشدة يبقى كو عليسو قالين الله أسامة يو عستارك جيس كافك وقيم كي يهي سيدو كلا عرضيدا يوم معالمين تبا وحا يرون الموضوع ويهين isbedelka bulshada waxa halka mar qaar kood aragtaan oo deegaanka qayb qaadanaysa qashinka xaaraysa door to door u garaacaysa meel kale duwan oo MCG-yada iyo iskuulada iyo community-ga oo dhan ku dhex jira waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha jaamacaddu ka qayb qaadato ee bulshada ku bedelaysa marka hore ardayda qalin jabinaysa waxaan halkan u taaganahay haday tahay madax iyo shacab iyo waalidiin dhamaantayo aqoonyaha kala duwan waxaan u taaganahay inaan markhaatiyadi ka noqono qalin jabinta inaad dhamaysateen dhammaan shuruudihii la idinka baahnaa ee waxbarasho waxaad dhamaysateen koorsiskii iyo creditkii jaamacadda waxaad soo barateen waxa la wixii xirfadihiinaasi la xidhiidhayay ee jaamacadda la idinka baahnaa oo taabanaya qaybaha kala duwan ee personal development-ka iyo xirfadiinaba la xidhiidha waxaan markhaatiyadi ka nahay in maanta قلت جبنتا دفعة ساقالات عاد مدن تهين ذكرية دا يدبلوموين كامان تاركا لدو قدوسين ايو واردين دعيننا وارد هنبليننا هنبليو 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 او داليار تحالكا مان تقلت جبنتا سميد كستو ايه كميده وحسو سمي سد حشاشية سالدقا وحبرشادا او كو واي تاي سامير واي سمهين مالكي سمهين وحي كودارين جوكتين waxay joogteen amalkooga ilaa ay ka gaaraan halkay doonayeen dadaalnta uu ka baxay saddexdaas shay baa umada bilaaadanka kala kaxaysa caalamka maanta aan arkayna wuxuu ku hormaray waa aqoonta marka ilaahay adawaadku wuxuu ina siiyay aqoonta ay lahayd jaamacadda Hoare International University waxay sameysaa wax loo yaqaano team training program team training program waa tii waa ardayda kulliyadaha ka qalin jabinaya inta department-ba ayaa la isku keenaa ardadaasi oo isugu jira hadday noqdaan nursing hadday noqdaan midwifery hadday noqdaan human nutrition hadday noqdaan kulliyadaha kala duwan ee ay ka mid yihiin lab public health officer ardadaasi community-ga ay ku baxaan community-ga markay ku baxaan waxay sameeyaan identify community problems dhibaatooyinka community-ga ka jira soo ogaadaan opportunities-yada ugu fiican ee hoon ka helay waxa ka mid ahaa oo macallimiino markhaati kacayaan oo macallimiintii xataa ay tusu ay taabsi halkaa u fadhiyaan inaanu helnay waxbarasho deeq ah oo Itoobiyaanu tagno bil oo ku soo maqnaano oo isa soo kab jaamacadda hoon waxa weeyaan jaamacad arday markuu saa u soo gala aan garabkiisa ka
yaqaanin oo ardayga uu ka baxo isagoo kalsooni buuxa leh waxa aad tihiin danjireyaal ay jaamacadda hoon dirsatay yaana layni oranin markaas warfoonin ka qaba xagee ka yimaadeen balse taa bedelkeeda hal layni yiraahdo waa dheeman ka yaray xagee ka soo baxeen marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta aabo hooyo edo abtiyo adeero intaasi ka dambeeyey waxa cudubaahiyaha u kala dambeeyey aqoonyahan mas-uuliyiin waxaana duco iyo dardaaran u jeediyeen ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda hoon runtii jaamacadda hoon cilmigii aan ka bartay waxaa ka badnaa dadla dhaqankii iyo wada shaqayntii bulsho ee lanagu soo cababiyey runtii iyo sumad gaara ii leedahay iyo farxad gaara runtii oo aan la koobi karin markasta oon arko macalin ka shaqeeya Hoy University markasta oo aan arko arday dhigta ama ka qalinjabiyey Hoy University sababtuna waxay tahay waxaan ogaa in maalintii ugu horeysay ee aasaaskeeda iyo seeskeeda iyo taladeeda baan u joogay runtii waxaan ugu aad ugu mahadcelinayaa labada dhalinyarta ee maanta iyagoo lamaana ah soo suurta geliyay inay jaamacadani halkaas soo gaadho runtii mar walba intaad waaliyadkaaga u samafasho ayaad khayr helaysaa bahda jaamacadda hoona aad baan ugu mahadcelinaynaayo bahda waxaan barnaamijyada ay ka mid yihiin arrimaha bulshada ay halkan ku soo bandhigayeen ay dadkooga ku celiyeen ee ugu tabarruceen sidayna uga shaqaysan unay iyagana ugu shaqeeyeenna waan ugu mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya afka xisbiga wadani afka guddoomiyaha xisbiga iyo afka musharaxiintaba waxaan leeyahay bisha diseembar 13-keeda marka xilka la noo dhaariyo ee aan madaxtooyada nimaadno waxaanu shaqaalaysiin doonaa waxaanu shaqaalaysiin doonaa hadalkayga dhageysta waxaanu shaqaalaysiin doonaa kuliyad kasta 10 arday ee u sareysa annaga shaqaalaysiineyna waa ballanqaad rasmi ah madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha ku-xigeenka cusub ee halkan fadhiya ee aan dooro doonaana markhaatibay ka yihiin waxaan dhammaan u hambalyeynayaa waalidiinta iyo maqaraysaaya guud ahaan dadkii nagu tabacay farxad bay tahay inaga soo qayb galo hadalka badan maayo hadalo fara badan baa la yidhi dhammaantiin waa inay mahadnaqayaa waa inay ducaanayaa ilaahay subxaana wa tacaala haynaga culimiga hadbarateen rabbi subxaana wa tacaala inagu anfaco waxaa farxad kale ardaydii xagga psychologyga dhammaynaysay weli maan arkin jaamacad ku taalo gobolka awdal haddaad doonayso inaad meel gaadho oo madax suuraysato shayga keliya ku anfacaya waa qalinka markaa wuxuu yidhi qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto saaxiib kal fara weyn sunto fara ku hayntiisa waxaan dowladda dhaamayaa un meesha aad jeceshahay iyo halkii aad gaadhayso intaad wax akhrido tacab la timaado ayaad meel ku gaadhaysaa waxaanaan ugu nimeednay inaan idin hambalyayno hambalyo hambalyo ardayey ilaahayna waxaan ka baryayaa cilmiga aad barateen in ilaahay idinku anfaco hal kelmad oo dardaaran idin odhanaya waqtiga gaabane ha is odhanina cilmigii baad dhammayseen oo maantaad qalinjabiseen cilmigu maantu idiin bilaabmayaa ardayda qalinjabisay waxaan leeahay maanta iskuul baad dhammayseen hal brogaraam baad dhammayseen laakiin waxa weeye noloshii dhabta ahayd way idiin bilaabantay jaamacaddii weynayd ee nolosha ayaad bilaabaysaan inaad taasina waxa weeye ku guuleysataan ayaan ilaahay idinka rajaynayaa ilaahay taana ha idiin sakhiro madaxweyne ku-xigeenka somalilan injineer cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil siilixi oo gunaanadkii munaasabadda soo afmeeray ayaa waxau ardayda jaamacadda uu kula dardaarmay waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad bahda jaamacadda ee hawsha u babac dhigtay inay qaranka qaybtooda ka qaataan sidii qaranka ay u dhismi lahaa qaran wax ku dhismaana oo meel lagu gaadhaana waa aqoonta ardayda sharafta badan ee halkay soo arfadhida ee halka aan markhaati ka nahay lagu guddoonsiiyey shahaadadii koowaad iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaya waxaan leahay
hambaliyo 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 waalid bakaa in loo soo falo umuday hay waxa la leeyahay bakaa waalid jisaa kum la khair barbar aqoonyahanaba soo barbaaniseen oo soo tarseen qarankani inay ka qayb qaataan isbiisa waxa la noqon shaqeeyaa de waxa la arkay deganaasheena iyo dumuqadeedan arkay oo geeska afriqaa uu qado tiiman tareena sidii uu la weeyo een ninki aan loo qoro maayo doona laakiin sawo waxa salkayno baseyno ah in nabada iyo sharaf iyo karaamo iyo doorashooyinka Soomaaliga soo bartay 20 sano oo ee ridir geeska ridin ugu dambeyna maamulka jaamacadda ayaa ardayda midmid ku doonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen cabdirasaaq cumar macaawliyo telefishinka cba boram kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet